talayaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliya General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo xogayaha guud ee ciidanka booliska adduunka Interpol Jürgen Stuck oo kulan ku yeeshay magaalada Lyon ee dalka Faransiiska ayaa waxay diirada ku saareen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo wada shaqeynta ka dhaxaysa ciidanka booliska adduunka iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed iyadoo xoog la saarayo tilaabooyin aamiyad weyn u leh dhinaca amniga Soomaaliya. Kulanka inta uu socday waxay labada dhinac ay diirada saareen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ciidanka booliska adduunka iyo booliska Soomaaliyeed ee ku aadan ka hortagida dambiyada caalamiga ah ee abaabulan iyo la dagaalanka argagixisada. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed General Cabdi Xasan ayaana waxa uu sheegay in Soomaaliya ay xoojinayso wada shaqeynta ay la leedahay ciidanka booliska adduunka si looga hortago dambiyada caalamiga isla markaana loo bartilmaameedsado argagixisada qatarta ku ah guud ahaan amniga dunida iyo midka gaar ahaaneed ee Soomaaliya. Qoraal kooban oo soo saaray taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaana waxaa lagu xaqiijiyay in labada dhinac ay ka go'an tahay xoojinta iskaashiga iyadoo si gaar ah loo bartilmaameedsanayo tilaabo walba oo loo arko in ay qatar ku tahay amniga Soomaaliya, taas oo u hiilinaysa kooxaha argagixisada ah ee ka jira dunida. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya General Xijaar ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Faransiiska waxa uu kulamo la qaadanayaa saraakiisha kala duwan ee ciidanka Faransiiska, gaar ahaan ciidamada booliska, oo ay ka wada xaajoonayaan sare u qaadida iskaashiga dhinacyada kala duwan ee ammaanka. Xulin Cabdi Siibe. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24. Tayo waa Telesom.